waxaan runtii gabdhahan iyo wiilashan quruxda badan iyo inta kale ka soo qayb gashay rabaa inaan la wadaago iyadoo horumarkaas uu socdo dadaalkaas uu socdo dalkii horumarka uu socdo haddana waxa soo badanayo dhaqamo iyo caadaad aad u xunxun oo aad moodid inay dib noogu celinayaan wixii aan ka soo gudubnay dadkii aan rabnay inaan karaamayno horumarkii la rabo in la gaaro dadkii aan ku tuhumaynay inay aqoonta kor loo qaaday ilbaxnimadoodu ay korodhay noloshii adduunka ay barteen caalamkii ay u furmeen oo xilligii internetyada iyo TV-yadu ay furmeen haddana waxaa socda dhaqamo aad iyo aad u xun oo runtii naxdin leh oo bini'aadanimada iyo ilbaxnimada iyo diintaba ku xun waxaad ogtihiin habeenkii xalay ahaa waxaa lagu kufsaday gabar yar oo 12 jir 13 jir ah magaalada Gaalkacyo oo sixin loo farxumeeyay haddana la dilay oo haddana intii la soo qaaday gurigooda la hordhigay waxa sameynaya waa dhalinyaro waxaan rajaynayaa dawladdu inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta karaamada bini'aadanka iyo nolosha waxaan rabaa inaad idinkuna qaybtiina ka qaadataan akhlaaqda iyo adaabta iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo danaha dadka in la ilaaliyo gabdhuhu waxa loo baahan yahay waa hooyadeen waa walaasheen waa xaasaskeenni waa mustaqbalkeenni waa dadka runtii karaamadeenna ay ku jirto waxay u baahan tahay in la dhowro waxaa la rabaa dhalinyarada faraha badan ee waayadan dama caadaysatay waxyaabaha maandooriyaha oo ay dhici karto in ay wax walba ay ku kaliftay inay sameeyaan dhaqan xumada